marka hablihii ni suuqa lagu garaacayo ee lagu galacayo kuwii hablaha suuqa ku garaacay taran buu qaatay kii cayda ku qoray hablaha wasiirnimo ku dallacay waxay gaadhay waqti inay yaro ina muuse bixinta ciidan loo sameeyo hablihiina habeenkii guriya loogu soo dhaa halkaasay gaadhay meel loo sii dhaafo anigu ma arko oo idiin taala beesha garxags la yidhaahdo waxaana leeyahay cadoonka ka tilaabay gobolada waqooyi gaar ahaan dhanka buurta gacniba maxaa xog naga siin kartaa halkaas maxay tahay sababta xilligan kusoo beegatay in jabhad ay ka aasaasnasanto gobolada waqooyi oo weliba meel aad u halis badan oo buurta gacniba adkaa maxaa xilligan kusoo beegatay بسم الله نهارت دجال كان يروح يسوس على إم بدر بس ده غير بسوس على ده دجال كان خلاف في السياسة ده إم بدر بسوس على ده لقى بلاوة لا استعاشن هي أفرتي خلاف كان بسوس على ده لا بدي يجمع بعد وبحي خلاف كان بده بدهم بيدوك كان يدوك هذا نيان قاعد تناسلية ينو تناسلية ما تسوى حصول لما تي مالتي تناسل كاي حصول لما تي مركي عين نقطتي دين يحبط يردع إيه هي قبيالة iyo boob markay ku dambeysay iyo dictatornimo waxay qaateen go'aan dhalinyaradii garxags waliba aanay dhaahdo waxay qaateen go'aan in ay deegaamadooda ka saaraan xukunka muuse biixi iyo inta ku gadaamay inay ka saaraan haddii aan usoo noqono gacan libaax ceeri gaabo way ka bilaabatay inaad aragteen kolleyba waa aragteen buurta daale eriya ayay galeen magaaladana way joogaan ceeri gaabo burco waa iska diyaariyadu oo awal ba diyaar bay iska ahaayeen burco laakiin gacan libaax waa meel istraatiijiya waa meel u dhow hargeysa aan ka fogay sida ogsoon tiimba marka waa istraatiijiyad in ciidanka uu lagu ururiyo oo halkaa lagu tababaro oo ay noqoto meel saldhig u ah ay noqoto halkaas deegaankaasina waxa weye waa deegaan beeshu leedahay biyihii laho baadkii laho beerihii leh saasay ku bilaabatay rag taliyayaala oo qolooyinkii asanamada ka tirsanaa iyo ciidamada saraakiilina waa ay kale waa tahay waa usoo noqonayna marka su-aasheedu waxa weye xasano haddaan usoo noqono dabcan waa la soconay doorashooyinkii soomaaliland ka socday laba saddex xisbi ahay laba xisbi ay beesha garxays lahayd ninka muuse biixi ahaa waqtigii uu ka dhacay kabacdina waqti kale ayuu ku darsaday marka arrinta haddan in jabhad ay ka aasaasanto oo weliba gobollada waqooyi gaar ahaan saa sheegtay meelo badan ay ka aasaasantay oo ceerigaabo iyo buurta gacanibaax iyo ma waxaa sabab waxaa sababay miyaa arrimahan doorashooyin mase waa kacdoon muddo soo socday iyo cabashooyin badan ay arrintaas ka qabeen waa isku jirtaa horta labada arrimood waa laba arrimood oo isku dhex jira arrintana waxay kacdoonkaa hore iyo dhibkaa hore xadhigkaa hore iyo xumaantaa hore iyo waxaa isku dhex jira cadho ka kacday xumaantaa hore oo aada muddo dheer soo socoto muddo dheer sibiisanaysay iyo waxay saleelay doorashooyinkan muuse biixi maalintii uu ku guuleystay lix bilood ka bacdi waxa uu yeedhay deegaamada laysku yidhaahda jeegaanta waxa uu sheegay maanta inay doorasho ugu dambayso aanan doorasho dambena gelayni waxaa sheegay suldaanka suldaan siciid filaya in la yidhaahdo ee cibraan baa sheegay habar jeclo marka uu yeedhay wuxuu yidhi maanta inoogu dambaysa doorasho sida aawadeed waa labadaas oo isku jira oo maxay tahay kulmay taasaanay arrinku ka kacay maanta markaa looma jeedo xisbi iyo doorasho maanta kuma socoto arrinku wuu ka tegay halkaa uu ka tallaabsaday maanta waxay maraysaa xisbi ma jiro mucaaradnimo ma jirto waxay maraysaa deegaanka garxajis in ay xaafad kasto ay leeyihin iyagu maamulaan maamulla u samaystaan cashuurteeda yeeshaan waxlaalay wixii arrinee go-aane laga gaadhayo in loo samaysto maamul meel kastoo ay degan yihiin deegaan kastoo ay ku sugan yihiin maamulkan muuse biixi kuma nihin anagu duulimaad kuma nihin deegaamadooda jeegaanta la yidhaahdo laakiin macnaheedu waxa weeye in deegaanka hadday hargeysa tahay iyo hadday tog dheer tahay iyo hadday ceerigaabowa tahay inta aanu leenahay ee garxajis ay leeyihiin inay maamulkooda goostaan in ay maamul ku dhawaaqaan inay wax laali wixii arrina iyagu ay leeyihiin laakiin aan dib wax nooga dhahayn maamul dambeoona dhex marayaana aanu jirin beesha garxajis la yidhaahdo iyo jeegaan inta aynu nool lahay sidaan u arkayo haddii ay arrintaasi hirgasho inaanay dib dambe u dhex marin wax maamul la yidhaahdo iyo wax somalilan la yidhaahdoona waa tahay xasano marka hadda ujeedadiinu maxaa weeye ujeedada buurta loo galay sidaa sheegtay arrimo badan baa laisdhex wadwadaa arrinta doorashada in ay dadkaasi ay maamul samaystaan waxaa jiray ee la soconay sidaasoo kale waxaa horey u sameeyey ninka la yidhaahdo caare oo puntland tegey oo hub badan samaystay buurahaas eriyadaas sanaa ku jiray markii dambe dowladdu isu dhiibay haddana waxaan ka warqabnaa in
وده هذا البدن السعودان ولما سرع الدين على صدري سيدو كل المرح اللي بناه ما دي سببليين مركا لكن تليه هذا كاهجم هذا ملقي ما إنه مرو بوسكي وعارف وحن أم لنا يا إني ما توي كده وانتهى ما أنت شخص ما عارفها شخص كعراضي أريه كعراضي وها لكن مجرين أمد أو كعسن أو يحسكو رعسن للي يرد أو كعسن مجرين قوان قاعد مجرين لكن ما أنت تليهان إيا عاري وحكو كالدويهين نكر وانين مددار معارضة ها لو تاقواي دي دي سيستم كان ديكتي ترد إيا قبيالة دي سن دي دي يبوكا إيا إحدى هروب غسور جيستي أمالين مايو ما أنت إنا يو هاولي رانا يسعيد لو صدرو دبقو ديال لو صدر ما أنت إيا قولو ديال لو صدر إناني ما أنت شقيرين بانواركا وحنا عدين دين رجي لقا قبتي أها سراكيشة إيه نبت سجدة أها إيه أها نمان كاللين أهدو إنبيية دا إيه لقبتي سيدي أرنكودو كودة مالي تاسانان أو أركا ماانتانا كوي لسود درينة جيلي واي عد جيلي سود مرا مشيطة مركا والاوا أرنمو دا آدو كالفون تاني وا أرن واحي كسو بيغانتي ماانتا أرن بسلاتي أو دليارة دي أو بسلاتي إيه دا أو حال كستا إيه تنازل كستا أو صو حرمي أيه ماانتا كسو بيغانتي لكن وقتها نكاللين أهدو عارة ما أي ترين دريا كان ماانتا جرا waxa ka warqabna markuu ka cadoon bilaabo gacdoolkooda weeydii laascaanood kale xasan gacdoolka ka bilaabay magaalada laascaanood jamaahir baa bilowday dalayra bilowday wali dadkii beelweyta kan xajis in magaalada kuma weyn mudaharaad kaba jicin oo meesha ka dhacay waxay tahay marka sababtii ay dadkaas ku xulayeen inkastoo ay hadleen qayb badan hadleen laakiin qorshahan ku jirtaa in shacabku hadlaan oo diidaan magaalada anagu dibadda saan taageersanahay waxa uu geeyay 1994 dagaalkii dhacay labada sanood ee barka socday sidoo ku bilaabay waa wax hawl yar inuu bilaabay laakiin so far waxaad moodaa inaan wali jiifta la isla helin waxaanu sugeynaa maalinta ay dhacdo xabadu dhacdo ayuu baa sugeynaa laakiin si ay isku raacaan ayaa kala duwan labada situation baa kala duwan 120 in baa la dilay oo laga dilay dhulbaxante lana ogaa inay Somaliland secret service-keedu dileen iyo ciidamadii shirkadaha baadroolka ay ka dambeeyeen intaanu maqlayn sidaa awadeed waxaan u arkaa in ay in aanay waxba kala dambeeyeen laakiin waxaan isugnaa waxa weeye inta ay ciidanku tababaranayaan iyo dagaalku intuu bilaabayo magaalada kasoo ka bilaabaya sida israaciinaysaana waa xabad laakiin dadkaasi iyagu way wada socdeen dhalinyaradu taasa maanta aad moodaa inay ku yar kala duwan yihiin wasiirniba ku dalacay waxay gaadhay waqti inay yaro ina muuse bixinta ciidan loo sameeyo hablihiina habeenkii guriga loogu soo dhaxay halkaasay gaadhay meel loo sii dhaafo arugu ma arko oo idiin taala beesha garxad isla yiraahdo waxaana leeyahay geeriragu mar kaliya uu ku dhintaa markasta geeri baa idiin taala laakiin geeri gobnimo leh inaad dhimataa ayaa anigu aan u arkaa ummaduna u aragtaa ilaahay iyo ummadiisuna ay isku raacsan tahay halka maanta la idin gaarsiiyey inaad u diyaar garowdaan xaq aaleedihiin idin malihin ku duulad meel kale idin malihin xaafado kale qabsada idin malihin maxay tahay deegaamo kale iyo reer kale qabsada laakiin dhulkiina ina maanta aad xor ka dhigataan oo cashuurtiina iyo maamulkiina qabsataan oo simbali weeye mar haddii lagu heshiin waayey dowladnimo lagu heshiin waayo maamul lagu heshiin waayey aa waxda yeelana lagu heshiin waayey oo la diiday doorashaan qabsana lagu heshiin waayey intaasi cadaalad iyo maxay tahay xaqna lagu heshiin waayey oo ay noqotay beel in loo shaqeeyo oo beeli dhiigiina jaqdo noqoto wanka macasha ii qabo
من دي جور عمر دي جنا المرصدو ده بقول يا المات الذين اسمع على الذين استمع على شرفتي نماها ده نمدي نماها دين هاني إيمان هاني ويكفوكتي يدرين ده نمو ويكفوكتي هل كمان الذين قاسي ما تدي جنا حلالا إن أبدي ما ترى ومالتي إلى هين يري بلا ألف كنا يروايو عاتق الطريق ديدي نبد ديدي وشيس ديدي أو أروح وديال الديدي أو دي كدر صلي خوب يلا باتن عرور بالوجود توكتي ماذا حلقة توكتي يقول سير سيتا بقول إيه طبعا نوع الغد عواي إنت تشيل شو كتير توا بقول لال لقو حري because of Erica Sata مركانو ما أركو حدين عري وحنا لا هاي وديار جروبة أصل البلوكين إلى هاي دقيقة مو يدسي مقالوا يك حبا إلى كلا نحمر وضا إلى كلا نحمر تا وحبا إلى قبر الحياة إيه جانا ديني إن أي وحنا نحمران وأنا وح ولا يالنا إنه جمين الدين لبا يصد الصندوق أيه نقسم فينا داورين إنت واحد سير نفسني وأتقول نيبي يقول نيبي